بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيرت هذا نجلس عطاي كسر دوا هذا ورك تلفيشة كجران كجمهورية الصومالي الآن وهذا هو كلي دي كي مادة استوديو قد حي تلفيشة كجران كوكل يهاي عاصمة دهرجيسا وحنا وركن إدلس عسينية هدي الها ودر وقلاضو أنا ورضوان عيديد إسماعيل كيدا wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Ciise Yuusuf ayaa la wareegay mas'uuliyadda hay'adda wax ka qabadka miinooyinka iyo walxaha qarxa sida warkan ugu diyaariyay wariyahayga Cabdicasiis Maxamed Cali Meedha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga engineer Ciise Ahmed Yuusuf ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay mas'uuliyadii hay'adda wax ka qabadka miinada iyo walxaha qarxa ee ISMAG oo maanta laga bilaabo kamid noqon doonto wax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga kadib markii wasaaraddaasi ay kaga mid noqotay xeer nidaamiyihii dhawaan uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo saaray munaasabadan oo lagu qabtay xarunta hay'addaasi waxaa goob joog ka ahaa dhammaan shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta hay'addaasi waxaana ugu horeyn madashaasi hadal kooban oo ku saabsan wax qabadkii hay'adda iyo shaqadii ay qaranka u haysay iyo ahmiyadda ay leedahay halkaasii ka soo jeediyay Dr. Ahmed Cali Meedh gudoomiye hay'adda ISMAG marka ay hawsha dhameystaan waxa gala group oo gaaminayo madaxa wargelinta Maxamed oo runtii soo eega coordinateski area meelada ama baligon balguudha afkan meelada soo eegaya dabeeto jeegaraynaya meesha haddii ay waafaqsan tahay xeerkii iyo nidaamkii miinada ee jamhuuriyadda Soomaaliland u degsanaydna waxaa la siiyaa hanu la certificate dhulka haddii uu yahay dhul beereedna waxa lagu celiyaa ciddii lahay haddii uu yahay dhul dee iskuul ahay ama xerada letrina taa waxaan dib ugu celinaa dowladna marka halkaa kaga soo baxo arrinkaa waxyaabaha kaloo qabana waxaa ka mid ah monthly coordination meeting bil walba shir baanu qabanaa oo aan isku xog wareysano hay-adaha miinada wixii bishaa dhacay inta accident dhacday wixii wax laga qaban karayo lesson learned maxaa wiigii hore inoo qabsoomay maxaa bishii hore inoo qabsoomay maxaa inoo qabsoomi waayey waxyaaba badan baynu ka wada hadalnaa haddaan in yar ku yara noqdo ilaa 99-kii up to now waxaa dhacay 680 accident baa dhacay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee jamhuuriyadda Soomaaliland Ciise Ahmed Yuusuf oo isagu madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay nidaamka shaqo iyo baahida loo qabo hay'addani iyo waxyaabaha ay ku soo kordhin doonto wasaaradda gaashaandhigga waxaanu ballan qaaday in sidaas iyo si ka wanaagsan ay shaqaaluhu shaqadooda u gudan doonaan hadalladii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka mid ahaa wasaaradda gaashaandhigga dibadda u tiinoo xamaanaya waa wasaarad weyn weeye wasaarad miisaan culus ku leh dalka iyo dowladda xukuumaddaba ciidamada kala duwan oo dhan waa maxkamad mideysa meel wasaarad mideysa maxkamadaha ciidamada qalab militariga ay hoos yimaadaan idinka iyo hay-adaha kale lagu soo dirayna aad ka mid noqonaysaan marka ku bashaaraysta waxaad kusoo gaartay family weyn falaaran ahmishi xukuumadda ugu miisaan cuslayd marka meel cilaa madina maa kusoo biirtay maa sharaf iyo cis iyo karaam bay idin siiyaaday taasna waynu kusoo dhaweynaynaa insha allah waxaanu rajaynaynaa khibradiina iyo waayo aragnimadiina iyo intaada agaasinigu ka dhawaajiyey inta waynu ku tumaynaa inaynu dib u sii laba kacdayno baylaatankaasa fikraddaa dhexlayseen inaynu cidan bay ugu baahay sheegeen xaruntan oo la aasaasay 1999-kii waa xarun ay ka howlgalaan dhammaan hay'adaha miina baarista islamarkaasina hubisa dabagalka ku samaysa waxqabadkooda wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadi ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kulan hawleed lagu gorfeynayo suuqgeynta iyo tayeynta xoolaha Soomaaliland wariyahayga Maxamed Foosi Maxamed ayaa warkan diyaariyay
wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa furay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay sidii suuq loogu heli lahaa xoolaha dalkeena. Mashruucana waxaa waday EU da oo iska kaashanayeen hay'adda EU IBER oo soo diyaarisay mashruucani. waxaana kulankani iyaguna qayb ka ahaa dhakhaatiirta xoolaha, ganacsatada xoolaha dhoofisa iyo kuwa ka ganacsada. waxaana kulankani si ballaaran loogu gurfeeyey xoolaha Soomaaliland sidii loo tayeyn lahaa suuqna loogu heli lahaa. wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland Xasan Maxamed Gaafaandi ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruucani tayeynta xoolaha Soomaaliland si suuq loogu helo, dib u eegisna loogu sameynayo. waxaana u mahadnaqay European Unionka oo maalgelisay iyo sidoo kale African Union IBER oo fulisay mashruucani. waxaan rajaynayaa in wadahadalladani ay noqdaan kuwo ay ka soo baxaan iyadoo mashruucan uu gabagaba yahay wadadii dambe spaid ahayd in la qaado iyadoo laga duureeyo waxqabadkii iyo natiijadii ka dhalatay mashruucan dhammaanaya wadada gaaban ay u hadhay. waxaan dhammaantiin kusoo dhaweynayaa marka hore shirka si aynu u gudano waajibaadka ah inaynu maskaxda isu geyno oo tuujino oo inagoo raacayna wixii uu qabtay mashruucan hore. Martin iyo Henry oo ka kala socday European Unionka iyo African Union IBER ayaa madashani si wada jira uga hadlay, iyagoo hadallada isku daba marayna waxay ka hadleen dhammaystirka mashruucani iyo dib u eegis in lagu sameynayo xoolaha Soomaaliland. waxay sidoo kalena ku dheeraadeen in xoolaha Soomaaliland ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay abaartii ba'need ee dalka ka dhacday, balse ay u baahan tahay dadaal guud oo dib loogu soo celinayo tayeynta xoolaha Soomaaliland si suuq loogu helo. madaxa mashruucani Isalt ayaa ka warramay in mashruucani dhammaaday dib u eegis loogu sameynayo si qoto dheerna looga baaraandegayo. jaamacadda Guris ayaa kulan aqoon isweydaarsi u qabatay ardayda wax ka barata kuliyadaha injineerinka iyo geolojiga ee jaamacadda. wariyahayga Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle ayaa warkan haya. jaamacadda Guris ayaa ardayda dhigatay kuliyadaha injineerinka iyo geolojiga ee jaamacaddaasi u qabatay kulan ku saabsan aqoon kororsi, kaasi oo marti ku ahaa injineer Axmed Ismaaciil Cali. waxa uu ardayda u jeediyey khudbad ku saabsan cilmiga ay bartaan, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qodobo muhiim u ah. waxa kale oo ay ardaydu weydiinayeen su'aalo ku saabsan cilmiga ay bartaan ee kuliyadani loo qabtay kulanka aqoon kororsiga ah. injineerinku waxa weeye 17 specialization baa la qaataa. inagu waxaa laga yaabaa 4-5 waa 17-kii waxaa ka mid ah aeronautical engineering ka soo qaar. waxa weeye aeronautical waa aerospace engineering. wadannada hore u maray baa leh Mareykan iyo Ruushka iyo Ingiriiska. aerospace engineering ama aeronautical engineer. aerospace waxa weeye kapsuladan samada loo dirayo, nimanka dee design gareeya ama maintain gareeya markay dayaxa tagaan ay kasoo noqdaan. aeronautical engineerskiina waxa weeye diyaaradahan dagaalka oo kale Lockheed Martin oo si samaysa F-16 ama F-15 dee yaa sameeyey, yaa design gareeyey F-16. nin u shaqeeya Lockheed Martin waa kambaniga diyaaradaha dagaalka sameeya Mareykanka, niman engineers oo aerospace engineering oo ku bilaabay sidiinoo kale 5 years takhasuska kale iyo specialisationka dambe iska dhaaf. laakiin marka hore 5 sano ay kaga gudbeen, waxaa kaloo ka mid ah agricultural engineering, waxa weeye qaybta engineeringka waa beeraha. marka qofka injineerkii wuxuu baranayaa beeraha sida looga shaqeeyo. beeruhu waxay leeyihiin equipment fara badan. equipmentkaas waxaa ka mid ah matalan cagafyada, soo beeraha laguma qodo. nin injineeri waa inuu yaqaanaa u design gareeya. agricultural engineering kaasaa ka mid ah. waxaa ka mid ah architectural ama structural engineering. architecture waa garanaysaan oo civilka ayuu la relative yahay, waa ninkii ku sameynayay waxana dhisayso from scratch, buu kugu balaangareynayaa aqalkaa dhisayso ama wadada. deedna waxaa lagu dhiibayaa civil engineering group kuwaasaa dhisay. waxaa kaloo ka mid ah biomedical engineering. biomedical engineering waxa weeye
engineering qaybta la relate garowda medicalka waxa weeye soo mayd maqal qof markuu xanuunsado MRI baa la yiraahdaa la geeyo MRI hal mariyo waa mashiinkan MRI lagu sawirayo waxa ka mid ah X-ray mashiinka محمد شامع حاجة عالية أي إسوغونا شيغي إن علميغا إنجينيرو كياهي وحيابها اللبرتو كوودو وقومهيم سن وعانو عرضي دو كوانيي إن أي نقطان قار أقونتو داسي دل كوحوكو قبطة أو لي مادا هالأبورنمو أي كردالين كنان إسبدل العلمي كوري سن كلية دين إنجينيرو كياهي تيوالا شو وحاوي وهرمود كا جامع دين وحاوي هرمود كالدلكوي مرايد الدلكينا waxaan aanu nahay dadka lama jiirto ee had iyo jeer lagu hayo isha ee waxtarka aynu nahay way engineer sanciology de baahidi dalka taalay cid daboolaysa waa inaga weey haday dhismaan noqoto inaga daboolayna haday magaalada biyo la gelinayo noqoto inaga daboolayna haday telecommunication iyo technology-yad la qabariyo tahay inaga daboolayna وزير كحجين كوزارة دهور مرينة مالية ده جمهورية ده سوماليلان أي كرمير كوغالة بحيي حرمها عشورها إدشان تدقمو إي عاسمي ده هرقيسايكا كوبان تهي حمسة قرباني أي وركان دياريي وزير كحجين كوزارة دهور مرينة مالية ده ويهلية ناقاسمة عشورها برقا أي كحجين كيسا أي كرمير كوصو مري واحا عشورها مالية ده إدشان تدقمو إي عاسمي ده هرقيسا يغونسو اندين دي سيداي أسعودان شغادة عشور قبضك اي واحاها عشورها يا عاصمة دهر جيسا وحاناي واربحنا كده جيستين مسؤولين تا واحاها عشورها يا عاصمة ده وقهرين وحال كاسيكا هاللي اغاسيما كوحيجين كا عشورها برهيقا خضر محمد محمود ايا كاور رمي وچيدادا كورمير كوغاني وحان دس عسيني هور تاوي سير ان مقران ايسا عشور بحياشا رير سومال لان ماانت عشور تسو damaanto diyaar u wadayeen oo dad cashuurtii wada bartay ay yihiin taawan ku soo dhaweynaya waanan idin ku bishaareynaya waxaanan jeclahay rajiimkan cusub ee imanka musabbiix hoggaaminayo iyo maamulkiinan cusub ee wasaaradda maaliyadda wasiirka iyo wasiir ku xigeenkaba iyo agaasimaha cusub waxaan rajaynaya idana ina halkii aan wadnay kor wasii qaadi doontaan محمد حسن صليبان أقاسمها عشورها برقا وزارة المالية دا عيا يساقنا بلشادة كبور هي إنا يصوب بحيان عشورها كباغ داي وشيدة دا إن حالكا نميوا لابا عرمادون وحاينو قالي ساند عصوب ساند كورا وودا ماضي وحاينو دوانينا دادوينا ريسو مان لاني نكبر عروتشنو إنا يقاردي وقتي عشور بحينتا دامال عشوره يعني مجرى واح عشور أو عصوب وينو مدى نكسور رغني عشوري وانتيا تقانين واسيدي في عنادي عدو بحين جرتين حويا وحنو قالي سند عصب وحنو قالي حصوب حكومة عصب بين هذا لطاي بلن قاضي فر بدن باشري بلن قاضي داسي وحفلين أيون عشور تاينو بحنا سدا ينو بحنا ركوا وحنو تدوين رسول الله لنكون ديري قرين ناون سدا في غنا إذا عشور تعدو بحن شرتين يسي كسي ونعكسن إنو بحسان إن وقت جع عشور بحن تتاجي هاي محمد داهر أحمد وزير كحجين كوزارة دهور مرين تمالية دا وقبقبدي هالكاسي كهالي ايا شيغي انا يسي وضي دونان هاولها الدردرقلين تا اي وزارة المالية دا ساكا كورمير بانو شنت الدقمي مقالة دا كوسو مرني كورمير كيغاسي نوحو دارين يهي الدردرقلين تا الدخل اولورين تا الدخل جيل اولوريو عشور بحياشنا كلمة هالكنا ننو ايا نوغي تشيدين انا كلمة دا سوء انا حساب حددو دي كانان 2017 si ashuurtii income tax-ka amba maxay ahayd faa'iidada loo qiimeeyo oo maxay ahayd loogana qaado marka muddo ay ugu dambeyso February amba bisha labaad ilaa ugu dambeyn bilowga maxay ahayd March inay xisaab xidhadoodii keenaan kadibna ay maxay ahayd xafiis maxay ahayd shirkad waliba ay degmada ku taalo ay ku soo xareyso si ashuurtii looga qabto qanacsatadu ashuurta profit income tax-ka amba ashuurta maxay ahayd faa'iidada tamaxaydi mushaaraadka ku dhacday payroll tax-ka la yiraa intuba waa ashuura fudud marka loo eego ashuuraha gobolkan aynu ku noolahay la qaado boqolkiiba 10 baa la qaadaa maxay ahayd faa'iidada boqolkiiba 10 ayuu sharciyeenu dhigayaa halka gobolada aynu ku xeersan amba waxaan uga jeedaa dawladaha aynu ku xeersan gobolkan geeska Afrika
ay inta u dhaxaysa 120 ilaa 130 ay tahay marka cashuurteenu waa cashuur aad rate kaanba maxay xadiga laga qaadaa waa xadi aad u yar ayna u baahan tahay in xadiga yar aan la habsamin wali maxay qanacsatada waaweyn inay cashuurta iska bixiyaan profit income tax ka leeyda afkeenana lagu yiraahdo cashuurta macaashal macaashka ee sanadkiiba mar la xisaabiyo xamse qurbaani يا عبد الرحمن عصرية تلفزيون كقرن كسوماليلان مجلة هرجيسة قدوميها هي الدا أفوين كي يكيد كراشين كقرن إتشمورية دا سوماليلان مدن فيصل علي الشيخ أي كرمير كتري ديجانا كترسن دجنة اللوك حياة وريها يجا حمسة عديد وركن أي نو دياري قدوميها هي الدا كورتجا أفوين كدبيعجا يكيد كراشين كقرن كمدن فيصل علي الشيخ محمد وهلي برصابك جبل كأوضل أي سفر كصمري دجانا ده هو سمادة دجمة اللوكهية يو كورجليا حالة دعبارة كتشرت دجانا ده سي وقهرنا حال كاسكة هلاي ماير كدجمة اللوكهية وحنو كورمي حالة دعبارة كتشرت دجانا ده هو سمادة دجمة اللوكهية جبل كأوضل وحن هذا اللي دي كم دها تنا إنه شغنا إذا عدى صح كم تها جبها أبارتها وآت كوكو درن تها دجمة رنتي دجمة أوردن أبارتها كوكو دشرتها ستيل آتن گواد به دکمه دلخواهیم دادن کدومی که کوبان تای من تا میلان کورال کاساول نال ران نچرد و خاصا تا میل ها اگه سید دارن و حکمی ده ایریه ده حیب تکودو مت مرکل ایراده هدیت اذا عدهس لخایا لان عواله کاروره خلاوله این تا بور تعداد کسوچید و گوبا اگه لیته ویان gudoomiyaha gobolka awdal oo isnaalkaasi ka hadlay ayaa yiri gudoomiyuhu runtii waxaanu taaganahay goobaha ay ka dhaceen abaaraha ba'an ama dhibaato ay ka taagantahay degmadan lugaya runtii ilaa saaka intii aanu mareynay degmadan ama deegaankan lugaya wax weeyaan waa way wada saameysay runtii abaarta oo daa way ka muuqataa tusaale ahaan halka waxaan la jooga oday maxamed yuusuf oo imka goobtan aanu joogno odaygii beelaha ah way arkayseen xoolahiisi waxa ka nool wax weyn inta halka taagan ee kulba la kicinaayo arkayseen ba ayaa ka nool xooluhu runtii way dhamaadeen ilaahay subxana wa taala ayaa horta inaga saari kara waa ogeydeen oo daabaar horo ayayna soo marto kulul runtii roob roobki guga aad buu noogu yaraa oo dayr meena arag oo xayskii loo kadan been jiro dhulkan ka dii jirayna ma hayno ilaahay subxana wa taala waxaanu ka baryaynaa in uu inaga soo furto gacantiisa lagu dhargaa gudoomiyaha hay'adda ka hortaga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka mudane faisal cali sheekh maxamed oo isnaalkaasi ka hadlay ayaa dadka deegaanadaasi ku dhaqan u ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada lagu haya waxana hadaladiisi ka mid ahaa muddo 7 bisha meelahaas aan joogay baan malaynaya baaqi u horeeyay ama hawshii u horeysay ee aan runtii isku dayno inaannu kormeero ama aanu soo eegno xaaladda ay ku sugan tahay runtii waxa nasiib u heshay degmada Lugaya inaannu nimaadno oo aanu soo ogaano meeshii dhawaaqi u horeeyay runtii aanu ka maqalo inuu naga soo gaaray bay ahayd indhahayga runtii waa ku arkaynaa dee dadku dhibaatada ay qabaan inaan dalag aanu jirin oo xooliyo dadba runtii dee kolka dad iyo xooluhu dalag helaan ayay dadkuna xoolihii manaafacsanayaan ku noolaadaan inay meeshii dalagii uu ka baxay xoolihii oo bakhteeya roobabkii gu iyo dayr midnaba iyo tii la odhan jiray maxay ahayd xaabta ka dii jirtay la odhan jiray xayska la odhan jiray midnaba inaanu jirin marka runtii ilaahay bayna horta marka hore baryaynaa in ilaahay uu inaga soo jabiyo abaarta gacantiisa unbaa lagu dhargaa ilaahay baynu ka baryaynaa inaynu ilaahay uu inoo soo saaro dalag roobkana uu ilaahay nasiiyo taa horta waa marka uu koowaad ba ilaahay baynu isku xidhaynaa barya bila aadan wax weyn ma tarto marlabaadka runtii anagu hay'ad ahaan maadaama ay tahay meeshii horeysan nimid wixii warbixina waa qoreynaa waa diyaar garaynaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta oo muwaadina ama ajnabiya oo wax naga caawiya intaba runtii waa ugu baaqaynaa in dadkaas wax lala qabto koogayaguna waxaa ka warbixiyay xaaladaha ka jira deegaanadaasi dadka ku dhaqan deegaanadaasi uu ku soo maray safarka
gudoomiyaha hay'adda koorta gaafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxana hadaladoodi kamid ahaa ee wasalam marka hore ilaahay baa mahadle cid kaloo mahadle ma jirto ilaahay ma jirto waxa la baryana ilaahay unbaa la baryaa cid kaloo la baryaa ma jirto halkan waxa weeyaan beeshan waxa la yidhaahay cadays baa la yidhaahdaa waa xoolo dhaqato waqtiga imika joogan ayaa haysta wacyiga maanta joogan oo abaaradne walba u arkaya waxa weeye waxa macal macalina oo waxaan u bixin aan u baahnayn dhulkii waad aragtaan oo ciidii wax ka sarreeya ayna jirin waad aragtiin dhirteena qalashana waad aragtiin xoolaha dhex joognana waad aragtiin dadka meesha jooga ee muxuu ku noola waad aragtiin waxa weeye mar haddii intaa dadkii la arkaayo oo ciidii la arkaayo oo xoolihii la arkaayo oo dhirtii la arkaayo warbixin ma dhiman ma jirtaan le anugu waxaan ku ihi walaal waad salaamateedii inta kale hareeraayga joogtiba waxa noogu xun dhibaatadayada abaarta diirkii naga dhammaysay maxay ahayd ay ku waxaystee ku aan waxaysaman ahayn de weyn yaa waxaa nagaga sii daranse biyo la-aanta waxaa nagaga sii daran dhakhtar la-aanta maati iyo mahays iyo hooyooyinka anu haddaan xumad nahay si haddii calool xanuun nahayo anan meel alla meel anu sarayni jirin lugaya waxba nooga dhaweyn wixii yare noo yimaadana shay baad lahayn midda kale biyaa nagaga xun nolosheeda biyo taangigaasi waa kaa jabay tu uurle tu tamar daran tu bugta saasaan u walanaanaabana waraabiya nin waalan baan halisuna marka warkii oo daawadeel aad kula socoteen stuudioga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimada Hargeysa intaas ayuu ku egyahay intaanu ku kulmi doono warka warka xiga waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubista diyaarinta isku dubaridka iyo soo saarista warkan iyo anigu Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiida oo meel kasta joogtaan baydu ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.